شلي لگه ده فرای گذاه مساجد کدار ول علوم مقاله سیم بول قیب تا اسکول ک برنامه چک وحبارش ده آنلاین که اهل لغو قاضن ایو فصل ده صدحات ایلا سدیداد و وکان ده فرچوال کارمی والدین ت مقاله سیم بول یا گار که ده آیا آدوس ودوی یدو از دوان گلین تو ولی سعاتو اساس سه اهنا معمولها گود برنامه چک وحبارش ده وکان ده فرچوال کارمی اریک محمود يا مامول كمساجد كدار العلوم أيا سومالي تي في الله هذلي وحين الشيخان إن كفر حسين هين سيدا والدين تسين بولوس ودويين برنامج كوحبرشة أونلاين كأه ودوان كبلاب ميا فصل لدى دار العلوم. My name is Eric Mahmoud. I'm the founder of Wakanda Virtual Academy. We're excited to have our first parent orientation. We're going over all of the technical aspects of our program. We're at a program in St. Paul where we're very excited about the partnership. This program is going to provide on-site support for our scholars at Wakanda Virtual Academy. Students are going to have two teachers. They're going to have a synchronous teacher, a teacher that's giving them instruction, live instruction. There's also going to be a teacher that's monitoring progress of the students. They're going to have 24/7 chat support. They're also going to have an on-site relationship manager where parents can come in and ask questions. And they're also going to get high dosage tutoring for those students that have fallen behind academically. There's not another program like this in the state of Minnesota. We're going to make a tremendous impact on students around Minnesota. But this program in St. Paul, I'm very, very excited about the partnership. مقعد عبد النور شيخ عبد الله إمام كمسجد دار العلوم الإسلامي سنتر وحن أدو جعل هاي إن مانتا إذن كوكو بشاريو إسكول كعصوب لغفوري أما كبل لودي دار العلوم الإسلامي سنتر قارهان نقايبتا إسكول ك وحاوي هو إسكول إسكول حجرة وسيدة ولالكين وشيغيبا لابا قايبوتك كوبان قايبتا أكاديميكا أما وحبرشا دا مادقة سيدة xisaabta sayniska social studies iyo maadooyinka lamid ka sidoo kale waxa ku jira qayb ah touring ama after school klasyada maaragtay ayagana ilmaha laga dhisayo marka walaalyaal iskuulkaasi waxaan ku tala jirnaa insha Allah taala inaan ilmahaana ku xifdino waxaan la faray waajib nagu ah ilmahaana inaan ilaalino dhinaca waxbarasho tacliinta iyo dhinac kastaba barbaarintoodu marka waa waajib saaran waalidiinta ilmahaas aan ugu talagalnay iskuulkaas aan ilmaha ugu talagalnay waxaan ku bilownay ardo maareeyay nambarkoodu aad u fiican yahay insha Allah taala wali wuu furan yahay inkastoo ay limit tahay hadana baabku wali wuu furan yahay dadku ugu horeeyo oo bilaabay waa aniga oo ilmahaygu ay yihiin kuwa koobaad ee gali doona insha Allah taala iskuulkaas marka ka soo qayb gala oo nagala soo qayb gala programkan waa program aad iyo aad loo tijaabiyay hadda ka horna la tijaabiyay oo ay soo martay aniga laftirkayga caruurteeda waaweyn ay faa'iido badan ka heleen salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal dhamaan waan idin salaamayaa maanta meeshaan joogno waxa weeyaan daarul culuum saan hore u sheegnay waxaan furnay iskuul online oo lagu dhigi doono billinka iskuulka ka soo horjeeda masaajidka daarul culuum ilmo waxaan sanadkan taageeraynaynay kooban ilaa konton ilaa lixdan inta u dhaxaysa nambar yar baa hadda ka bannaan waxaan leenahay waalidiinta St. Paul iyo eriyadeeda degan waa Janis ilmahaagii oo ku baranaya environment mataqaana culture-kiisa iyo dadkiisa dhexdiisa